بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام waxaan doonayaa inaan ka hadla in haaraha wajiga waxa sababay sida loogu hortago, sida loo daweeyo iyo siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid iyo waliba talooyin muhiim ah oo anfici doona qof walba haaraha leh. waa maxay haaruhu? haaruhu waa bara ka duwan midabka jirka, xanuun iyo cuncun midna aan lahayn oo kasoo muuqda wajiga, gaar ahaan dhabanada, foolka, bishimaha korkooda iyo sanka dushiisa. sidoo kale waxaa lagu arkaa qaybo kale oo jirka ka mid ah sida gacmaha iyo luqunta iyo waliba garbaha waa lagu arkaa. intaan u gudagelin haaraha waxa sababo, waxaan rabaa in aan wax idinkaga sheego midabka jirka sida uu ku yimaado ama haaraha sida uu ku yimaado. jirkeenu wuxuu ka samaysan yahay saddex lakab oo isa saaran ayuu ka samaysan yahay. kana ugu sareeya waxaa lagu magacaabaa epidermis, waa kan waaye oo anaga creamka aan marino. waxaa ka hooseeyo dermis ayaa ka hooseeyo, subcutaneous ayaa ka hooseeyo, fatis ayaa ka hooseeyo. marka epidermiska oo ah lakabka ugu sareeyo harageena oo ah kan aan creamka marino, waxaa ka hooseeyo unugyo lagu magacaabo melanocyte. melanocytekaas wuxuu soo saaraa wax lagu magacaabo melanin. yani melaninka waa wax bini aadamka siiyo midabka timaha kalarkooda iyo indhaha kalarkooda. waxaas dhan melaninka ayaa ku hool leh. dadka oo jirkooda uu madow yahay waxaa ku badan unugyada melaninka ayaa ku badan. sidoo kale dadka jirkooda u cad yahay melaninka wuu ku yar yahay. marka meesha ay haaruhu ay ka samaysmaan waxaa ku badan, marka meeshaas melaninka ayaa ku badanayo. haaruhu marka siyaabo kala duwan ayuu ku yimaadaa ama waxyaabo badan ayaa sababo. sida uurka ayaa sababo. xiliyada hooyada uurka ay leedahay waxaa yimaado isbedelo hormoonada ayaa yimaado. isbedelada hormoonadaas ay waxay sababayaan in yani xaddi badan oo melanin lasoo daayo, midabka kan keenaya, unugyadii midabka keenayay. marka hooyada wejigeeda waxaa kasoo muuqanayo haaro ayaa kasoo muuqanayo, gaar ahaan dhabanada, foolka, bishimaha korkooda iyo sanka dushiisa. marka haaraha xilliga hooyada uurka leedahay yimaado waxaa lagu magacaabaa melasma ama mask of pregnancy ayaa lagu magacaabaa. sidoo kale haaruhu waxaa keeno cadceeda ama qoraxda ayaa sababto. waxaa jiro haaro kasoo muuqda qofka marka uu duqoobo. waxay kasoo hormarayaan marka haarahaas duuduubka wejiga ayaa kasoo hormarayaan. marka haarahaas waxaa lagu magacaabaa age spot ayaa lagu magacaabaa. sidoo kale haaruhu waxaa ka dhaxli kartaa waalidiintaada, as genetically ayaa u heli kartaa, waalidkaaga ayaa ka dhaxli kartaa. sidoo kale stresska iyo walwalkan woo keenaa haaraha. waxaa kaloo keeno daawooyinka qaar, sida daawooyinka uurka looga hortago. xanuunada qaarna way keenaan, sida xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta thyroidka ama thyroid diseaseka way keenaan. marka sidee loogu hortagi karaa marka haaraha wejiga? arrinka keliya aad uga hortagi kartid ayaa waxay tahay in cadceeda aad ka hortagtid oo aad isticmaashid creamiska cadceeda looga hortago. sidoo kale inaad cuntid qudaarta cagaaran iyo fruitiska, gaar ahaan fruitiska ay ku jiraan vitamin c-ga iyo vitamin e-ga. haraga ay uron yihiin. sidoo kale haaruhuna yani way ka hortagayaan. sidoo kale waa in aad yani ka hortagtaa finanka iyo saliidda wejiga. waxay ziyaadinayaan marka saliidda wejiga waxay ziyaadisaa haaraha ayay ziyaadinayaan. marka finanka iyo saliidda wejiga waxaan kaga soo hadlay darsigeena hore ayaan kaga soo hadlay. haddii aad doonaysid waxaa ka heli kartaa youtube channelkeyga. intaas kadib waxaan u gudagalayaa habka loo daaweeyo. ugu horeyntii haddii aad isticmaashid daawooyinka saameeya hormoonada sida kuwa uurka looga hortago, waa inaad iska joojisaa oo dhakhtarka kuusoo qoray aa u laabataa. waxaa ka codsanaysaa in uu daawooyin kale kugu bedelayo ama uu kugu bedelo haddii uu awoodo. maxaa yeelay daawooyinkaas waxay ziyaadinayaan haaraha wejiga ayay ziyaadinayaan. qorshahaaga labaad waa in aad ka hortagtaa cadceeda ama qoraxda. cadceeda ayaa faa'iido u leh, mararka qaarna way saameysaa jirka biniaadanka. haddii qofka jirkiisa uu weeyo cadceeda, sida dadka ku nool dhulka qabowaha, waxaa ku yimaado dhibaatooyin ama caafimaad dare ka timid cadceed la-aanta oo jirkooda vitamin d-ga ayaa ku yaraada. sidoo kale dadka ku nool dhulka kuleelaha iyana waxaa saameysa falaaraha qoraxda
oo lagu magacaabo ultravioletka ayaa waxay saameysaa haragga oo waxay ku sababtaa yani haaro inay meesha kasoo baxdo ayay ku sababaysaa haddii aysan isticmaalin creamiska looga hortago qoraxda ama sun creamiska. marka si aad uga hortagtid qoraxda waa inaad isticmaashaa sun creamiska ama sunblockska oo ay ku jiraan maadooyinka zinc oxide iyo titanium dioxide. marka noocyadan hadda oo shaashada saaran waa dhammaantooda waa creamiska loo isticmaalo ama looga hortago qoraxda waay. marka anaga muhiimadeena ma ahan magaca ku qoran iyo shirkada soo saaray, waxaa noo muhiimsan in ay ku jiraan maadooyinkan zinc oxide iyo titanium dioxide. xagga dambe ayaa ka akhrinaysaa saanoo kale ayuu ugu qoran yahay. ma ahan qofka haaraha leh kaliya in uu ka hortagayo cadceedda. marka waxaan idinkula talinayaa qof waliba in uu ka hortago cadceedda, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa ama ay dhibaato u geysanaysaa haragaaga ama skinka ayay dhibaato u geysanaysaa. qorshahaaga saddexaad waxaa isticmaalaysaa daawooyinkan oo lagu magacaabo hydroquinone. yani hydroquinone noocyo kala duwan ayay ku imaadaa, iyadoo gel jirto, iyadoo cream, iyadoo lotion, marka noocyo kala duwan ayay leedahay. marka hydroquinontan waxay inhibition ku sameynaysaa ama ay joojinaysaa tyrosinase enzymekii badinaya melaninka ayay joojinaysaa. marka sidaa shaashada ugu jeedaan noocyo kala duwan oo hydroquinone ayaa saaran, iyadoo 2%, iyadoo 4%, 5%. marka adiga waxaa isticmaali kartaa 2% ayaa isticmaali kartaa midda maxaa yeele over counter medication ayay kamid tahay, bilaa dhakhtar ayaa isticmaali kartaa. midda 5ka iyo wax ka badan ama 4ka iyadoo aanan dhakhtar kuu qorin ma isticmaali kartid. sidoo kale waxaa isticmaali kartaa cysteamine hydrochloride oo 5% ah, iyadoo waa over counter medication waaye, bilaa dhakhtar waa isticmaali kartaa. ugu dambeyntii waxaa isticmaalaysaa tretinoin ayaa isticmaalaysaa, iyadoo waa nooc kamid vitamin A-ga waaye. waxay taraysaa ama ku qabanaysaa cells cusub ayay soo saaraysaa, cellska dhintay ama madoobaadka noqdana waa iska kubaysaa. intaas kadib waxaan u gudgalayaa siyaabaha dabiiciga oo aad kula tacaali kartid haaraha. ugu horeyntii waa inaad stresska iyo walwalka iska yaraysaa waaye, maxaa yeelay stresska wuxuu ziyaadiyaa haaraha wejiga ayuu ziyaadiyaa ama uu keenaa. xilliyada ee hooyada uurka leedahay haaraha yimaado oo aan kusoo magacaawni melasma ama mask of pregnancy, inta badan hooyadu markay dhasho iyaga ayaa baaba-aan. ma ahan in aad marsatid chemical ama creams oo chemical. waxaa suuragala haddaad creams chemical aad marisid inay kaa baabi'i waayeen ayaa macquul ah. sidoo kale waxaa isticmaalaysaa aloe vera ayaa isticmaalaysaa ama geedka dacaarka ayaa isticmaalaysaa. aad ayuu haragga ugu roon yahay. dacaarka dherarkiisa ayaa waxaa marsanaysaa meesha ay haaruhu yani ku yaalo maalinta 3 jeer. sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka ay ku jiraan lutein iyo zingaha, cunooyinka ay ku jiraan ayaa cunaysaa. sida cuntooyinkaas marka waxaa kamid qudaarta cagaaran, waxaa kaloo kamid koostada waxyaabahaas ayaa kamid ah. sidoo kale mooska kubkiisa waxaa ka helaysaa lutein ayaa ku jiro, maadadaas ayaa ku jiro. marka waxaa marinaysaa meesha haaruhu ayaa marinaysaa, aad ayay u wanaagsan tahay. sidoo kale waxaa isticmaalaysaa liin dhanaanta, ma ku lugaysid laakiin waa marinaysaa. liin dhanaanta waa antioxidant waay, sunta iyo bacteria iyo fungi saaran haragga ayay kaa dilaysaa. sidoo kale waxaa isticmaali kartaa labadan saliid ayaa isku daraysaa, essential oil iyo coconut oil ayaa isku daraysaa. markaa isku dartid meesha haaraha leh ayaa marinaysaa maalintii 3 jeer ayaa marinaysaa. haddaba haddii aad leedahay haaraha wejiga waa inaad qaadataa talooyinkan. ha isku dayin inaad isticmaashid creams aadan ogeyn wax loo isticmaalo ama daawooyin aadan ogeyn wax loo isticmaalo ama side effectooda ama dhibaatooyinka ee sababi karaan aadan ogaanin, aadan aqrinin. ha isticmaalin. dhibaatada ugu weyn aan arkay ayaa waxay tahay qofka creamka iibinaya cilmi uma lahan oo ma yaqaano. mar walba marka gabadhu markay dhahdo cream isii ama daawo isii, mar walba mid suuqa ku cusub ayuu wuxuu leeyahay tan maa suuqa ku cusub ay soo tijaabi. taasna adiga ayay dhibaato ku keenaysaa. haaruhu way kaaga sii daraysaa. dhibaatooyin kale oo haragani way ku keeni kartaa. sidoo kale dhibaatooyinka kale aan arkay ayaa waxay tahay creamska inta badan waa fake waaye, waa cream original maahan. marka magacyadiiba iyo waxaa ku qoran iyo kiimikooyinkii ka samaysantaa ku qoran, laakiin fake waaye kumaba jiraan ban. marka adiga waxaa ku wanaagsan inaad meel fiican ka dirsatid ama custom fiican qof meel wanaagsan oo daaweyn oo fiican uu keenayo. haddii aad ogtahay asiga ayaa ka iibsanaysaa.
sidoo kale haddii aad isticmaashid daawooyinka uurka looga hortago iyana yacni dhakhtarkiyaa u laabanaysaa sidaa hore kuugu sheegay waxaa ka codsanaysaa inuu daawooyin kale kuugu soo bedelo maxaa yeele daawooyinkan haaruhu ayay ziyaadinayaan haddaba haddii aad haaruhu aad guriga kula tacaali weysid waa inaad dhakhtar la xiriirtaa si loo xaqiijiyo waxa sababay oo baaritaano lagu sameeyo meeshiin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba aad jeceshahay inuu muuqaalkan ka faa'iidaysto share gareena ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda fadlan subscribe saar youtube channelkayga sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goor dhow soo gelin doono wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaad kasoo hadlo waxa igu soo hagaajin kartaa ama igu soo diri kartaa emailkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi